sida ay sheegeen ilo wareejin xilkas ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa qorsheynaya inay dhawaan yeeshaan shir u gaar ah oo ka dhacaya magaalada Garoowe oo xarun u ah maamul goboleedka Puntland. Shirkan aan ilaa hadda la cadeynin xilliga uu si rasmi ah u bilaaban doono iyo ajendaha looga hadlayo ayaa abaabulkiisa ugu weyn waxaa wada madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Cabdi Kaari Qorqoor. Xubno siyaasiin ah oo ka agdhow madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegay inuu dibadda u soo baxay abaabulka shirkan oo markii hore si hoose ku bilowday, waxaana qorshuhu yahay in bil gudaheed la qabto. Dadka aan la hadalna waxay sheegeen in madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo dhammaantood bay isu arka inay ku khasaareen doorashadii dhowaan dalka ka dhacday ay wadaan abaabul sababi kara inay heshiis siyaasadeed ay la galaan dowladda cusub ee uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay saameyn ugu yeeshaan talooyinka dalka. ilo wareedyo ka agdhow madaxda dowlad goboleedyada ayaa sheegay in doodda ugu weyn ee maamul goboleedyadu ay tahay in aan laga talagelin magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, inaysan hadda tala ku lahayn dhismaha golaha wasiirada, iyo inay ka nabadgalaan faragelin uga timaada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama badi madaxweynayaasha maamul goboleedyadu uu gabaabsi yahay muddo xileedkooda. Abaabulka ugu weyn iyo isku xirka madaxda maamul goboleedyada waxaa la sheegay inuu wado madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqoor oo garab ka helaya dhiggiisa Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo dhowaan golihiisa wasiirada u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga baxay heshiis uu la galay ka hor doorashadii Soomaaliya. xogta aan helna waxay sidoo kale sheegaysaa in qorshaha shirkan iyo abaabulkiisaba ay saameyn muuqata ku leeyihiin xubno siyaasiin ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana aad ugu dhowaa xukunkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in durba ay ku bilaabanayaan mawjado siyaasadeed oo waaweyn, lama oga sida uu wajihi doono khilaafyada siyaasadeed ee sii xoogaysanaya. madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa badankood waxaa gabaabsi ah muddadooda xilhaynta, waxaana mid kasta ka fakaraya sidii uu ku soo laaban lahaa. madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxaa u harsan 1 sano iyo 6 bilood, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe waxaa u harsan 3 iyo 10 bilood, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan isagana waxaa u harsan 5 bilood oo keliya. hoggaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqoor waxaa u harsan 1 sano iyo 7 bilood, halka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ay u harsan tahay muddo ka badan 2 sano. madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood ee shirka lagu casuumay ayaa la sheegay inay dalbadeen in marka hore laga heshiiyo ajendaha shirka iyo magaca loo bixin doono, kaasoo go'aamin kara ka qaybgalkooda. waxaana muuqata in laysku fahmay in la qabto shirka, balse ay u dhiman tahay madaxda maamul goboleedyada inay ka heshiiyaan ajendaha, kaasoo sababi kara inay ka wada qayb galaan iyo inay qaarkood ka baaqsadaan. dhammaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa hadda masaafo isku mid ah u jira wada shaqaynta madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo qaarkood ay ku furmayaan mucaarado waaweyn isla markaana magaalada Muqdisho tan iyo doorashadii kadib lagu qabtay shirar looga soo horjeedo madaxda maamul goboleedyada qaarkood.